maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco maanta kormeer ku tagay gurigii lagaga dhawaaqay dib u soo noqoshada madaxbanaanida Soomaaliland ee 18kii May 1999kii la soo noqday ayaa waxay maanta warbaahinta u sheegeen in dib loo bilaabayo dayactirka dhismahaasi iyagoo sheegay in gurigaasi noqon doono mid loo tago dalxiis waxaana hadalladoodii ka mid ahaa dhowr jeer baan halkan nimi madaxweynaha qaranka hore Axmed Maxamed Maxamuud Suulaanyo waa keen oo dhagax dhigay in la sameeyo waa lagu tala galay wasiirkii maaliyadda hore Samsam Cabdi Aadan raali Allah ka ahaado ayadana waa keen waa ku dadaashay inuu halkan la sameeyo way noo suurtoobi weyd subxaanahu wa ta'aala maanta isagaanu mahadnaqay wa badayna madaxweynaha qaranka maanta jooga Muuse Bihi Cabdi oo ogolaaday lacagtan in la bixiyo rafweyno ah in aynu bilaabayno dhismihii goobtan taariikhiga ah ee maaragtay qiimaha weyn ugu fadhida dadweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ah goobtii lagaga dhawaaqay gooni istaaga Jamhuuriyadda Soomaaliland sidaa gudoomiyuhu sheegay goobtani waxay noqon doontaa goob taariikhi ah oo museum ah oo jiilba jiilka uu ka dambeeyo uu iman doono oo uu ku arki doono aasaartii halganka oo uu ku arki doono aasaartii nabadeynta iyo maaragtii walaalaynta iyo halkay odayaashii iyo garaadadii iyo salaadiintii iyo madax dhaqameedkii gobolada Waqooyi halkay seexanayeen waxa aanu hadii lahay ka dhigna dhismuhu markuu dhamaado la sameyn doona in meel kasto ay joogaa wixii la soo heli karo een aasaartii qadiimka ahayd ka soo qayb qaadatay haddii tii gaadiidka dadku lahaayeen u maleyn waayay dadkii gaadiidkii tignaday wax laga helayo qoryihii kulli wax wala heli nuur madoobay waa wax wala laga soo helaya haay oo laga soo helaya in halkan la dhigo oo ay noqoto goomiisi wal oo dabado runtii jamhuuriyadda Soomaaliland oo amar nagu siiyay markii u horeysay aan arinta kala soo hadalay in sida ugu dhaqsaha badan goobta loo dhiso waa goob mahadnaqayna madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland abo shaqadii way bilaabaytaa waad aragtaan inay shirkadii soo dhigtay alaabtii horeeyay een goob wanaagsan oo qurux badan oo taariikhi ah een ayay noqon doontaa dadweynaha reer Soomaaliland waxaan ugu baaqaynaa meelkay meeshaas u dhamaanto oo maalintii dhamaato hadii ilaahay ka dhigo madaxweynaha qaranku inoo furi doono inay dadweynuhu soo booqdaan su'aasha ku idin yahay waxay tahay een waa markii saddexaad la dhagax dhigo een xaruntan een iyey mid wuxuu ka duwan yahay dhagax dhigyadii hore dhagax dhigan si ma fulayayo een ballanqaad een bulshada reer Soomaaliya ka daawan samayn uu heli karaa ee bismillaahir rahmaanir rahiim goobtan waxaad ogtiin maayarka hareertidu jooga in ka badan dhowr iyo afartan reer ayaa deganaa oo muddadii wadanka la soo galay ilaa iyo maalintii laga reeyay deganaa waa ku mahadnaqayaa madaxdii ugu horeysay heer gobol iyo heer degmada oo maayarku ku hayay oo bara saafkii hore uu ku jiro inay dadaal iyo juhdi weyn geliyeen sidii dadka meesha looga reeri lahaa waqti yar may qaadan runtii hawl weyn oo culus oo la qabtay bay ahayd een dhagax dhiga waxa ka horeeyay dhismaha bilowgiisa waxa ka horeeyay site clearance is hormay meeshii la clear gareeyo hawshaas way jirtay runtii waxaad arkaysaa deerka dabada in badan wax laga sii qabtay oo shirkadu dhismaheeda ay bilowday een talaabaduna marka ay qoran tahay Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ay day qoran tahay ayuubay waxaasi dhameystirmaan laakiin maanta waxaan halkan ka sheegayaa een in dhismahaasi sida uu maanta u bilowday sida ugu dhaqsaha badan uu ku dhamaanayo Maxamed Saciid Gaxnu badda 24 TV Burco.